kulantuba aan wanaagsan daawadayaa meel kasta naga daawanaysaan ku soo dhawaada wararka maanta telefishinka Sbtv qodobada wararka maanta ugu door koranaya waxa kamida ciidamo uu wato iyo gaadiid dagaal oo la socday jarnaal Liibaan madaxweyne oo gaaray magaalada Muqdisho maanta waxaa xalada xalan leh kulan ku yeelan doona xubnaha ka socda beesha caalamka iyo madaxweyne farmaajo wasiirka amniga oo ka hadlay xiisada dowladda federaalka iyo jarnaal Saadiq John madaxweyne Dini oo ka jawaabay hadalkii ka soo yaray farmaajo ee ahaa shisheeye ayay u shaqeeyaan USA oo xayiraad dhanka biisaha ah ka soo rogay saraakiil u dhalatay dalka Uganda Muuse Biixi Cabdi oo baaqi nabadeed u diray beelaha ku dagaalamaya gobolka Soob madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland oo xalay Guruube iyo Kismaayo kulmo wadatashi ah kula qaatay qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo waxgaradka qodobadaas iyo kuwa kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa waa maalinnimo Sabtiya taariikhdu ay ku beegantay 17 April 2021 kuna soo dhabaada qodobadaas iyo kuwa kale oo dhammaystiran waxaa xalay Muqdisho gaaray ciidamo gaaraya ilaa 300 oo askari oo la socda jarnaal Liibaan madaxweyne oo ka soo baxay gobolka Shabeellaha Hoose jarnaalka oo ka soo baxay gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa wadada u galay ciidamo joogay deegaanka saddex disho waxayna kala kulmeen iska caabin waxaana la sheegay in markii dambe uu si nabad ah ku soo gaaray xaafadda Shirkoole oo xalay ay ku jirtay dhaliilo colaadeed oo u dhaxaysay ciidamada dowladda iyo jarnaal Saadiq John oo ay isku heeb yihiin jarnaal Liibaan madaxweyne jarnaal Liibaan madaxweyne oo ah nin aan ka ah gobolka Shabeellaha Hoose ahna taliye ciidan ayaa gaaray xalayay halkaasi isaga oo wato ku dhawaad 20 gaadiidka dagaalka ah wararka ayaa sheegaya in jarnaalka uu xalay degay goob aan ka fogeyn xaafadda Shirkoole waxaana saakay xaaladdu tahay mid kacsan oo xilli kasta ay wax dhici karaan kulanka maanta ee lagu wado in beesha caalamka iyo madaxweyne farmaajo ay yeeshaan ay u sheegto in uu ka soo laabto shirkii afasiyooni iyo weliba dhammaystirka heshiiskii 17 September sidoo kale waxay si toos ah ugu sheegi doonaan in maamulka doorashada uu ku wareejiyo ra-iisul wasaare Roble asagana ku ekaado musharaxnimo oo keliya ilo xogogaal ah ayaa sheegaya in kulanka beesha caalamka maanta la yeelanayso uu yahay kulan kama dambaysa haddii soo jeedinta beesha caalamka uu diidana ay tahay tallaabada xigta cunaqabateen iyo aqoonsi kala laabasho waxaa xusid mudan in si isku mid ah wadamada ugu waaweyn beesha caalamka ay ugu soo horjeesteen muddo kordhinta uu samaystay madaxweyne farmaajo wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xunduube Jimcaale oo xalay shir jaray qabtay isaga oo ku sugan gurigiisa ayaa si rasmi ah u sheegay in dowladda Soomaaliya aysan wax qorsha ka lahayn in ay weerarto ama soo qabato Saadiq Cumar Xasan Saadiq John wasiirka ayaa beeniyay in ay markii horeba qorshahaasi jiray iyada oo la ogaa in habeenkii Arbacada ciidamo badan la duldhigay xaafadda Shirkoole oo markaas uu ku jiray Saadiq John sidoo kalena mar kale halkaas ciidan la geeyay xalay kadib markiisa uu Saadiq John uu ku laabtay isaga oo ka soo tagay gurigiisa agagaarka garoonka Aadan Cadde Xanduube ayaa digniin culus u diray dad uu sheegay inay arrintan siyaasadeynayaan oo ay qasuranayaan waxaana leenahay faraha kala baxa ayuu yiri Xanduube ayaa dhinaca kale xaqiijiyay in ciidamada dowladda furfur ayoo ka daadin lagu hayo oo ay ka shaqeynayaan siyaasiyiin waxaana uu ku dalbaday in aan ciidamada laf kala furin oo siyaasadda laga heshiin doono xaaladda Shirkoole ayaa xalay aad u kaasanayd waxaana halkaas gaaray xildhibaanada beesha Habargidir si ay ugu garab istaagaan jarnaal Saadiq iyadoo sidoo kalena dibadbaxyo waaweyn ay dhigeen shacabka halkaas degan oo ay ku qeylinayaan farmaajo doonimayno xildhibaanada iyo odayaasha beesha Habargidir oo sidoo kale shir jaraayd halkaas ku qabtay ayaa sheegay in beesha ay iska difaacayso farmaajo waxayna sidoo kale shacabka Muqdisho ugu baaqeen in ay iska difaacaan dowladda farmaajo waa sida hadalka loo dhigay Puntland ayaa ka jawaabtay hadalkii ka soo yeeray madaxweyne farmaajo ee ku saabsanaa in madaxweyne Dani iyo Axmedoobe caqabad ku yihiin qabsoomada doorashada war uu soo saaray afhayeenka madaxtooyada Puntland ayaa sidan u qornaa madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday farmaajo fashil ka weyn ma jiro inaa sharci darro kursiga ku sii fadhido waxba ha ku marin habaabinin bulshada farigelin baa la inagu hayaa iyada haddii ay noqotona adaa koobka ku qaaday markii aad qof Soomaali ah waddan kale u dhiibtay waxaa kale uu nasiib darro ah
ina been kulaylinaysid waana calaamadaha guuldarada. Marka qof uusan sharci ku fadhin meelna laguma oran dowladda hala dumiyo. Waxaa kale oo la soo jeediyay maadaama 17 September kadib uu adiga waqtiga ka dhacay in aad doorashada u qabato sidii madaxweynihii ka horeeyay markii noogu ka dambeysay. Adiga oo muuqaal diyaarsan jeebka ku haysatay ayaa la shirtay madaxda qiyaano iyo fashilna shir jira shir inay ahayd cid kasta waa ogtahay. Hadalkaasi waxaa yiri jaamacadda Waraani oo ah afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland. Mareykanka ayaa xayiraad dhanka fiisaha ah ku soo rogay saraakiil u dhashay dalka Uganda oo uu ku eediyey inay wiiqeen dimuqraadiyadda waddankaasi. Go'aanka uu shaaciyey xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa daba socday xariga loo geystay boqolaal ka tirsan taageerayaasha mucaaradka Uganda. Waxaa jira cawaaqib ka dhasha faragelin kasta oo lagu sameeyo hanaanka dimuqraadiyadda, ayuu ku qoray bartiisa Twitterka. Mucaaradka ayaa sheegay in dadka badan 400 oo qof ugali la la'yahay kuwaas oo ay qabteen laamaha ammaanka ka hor doorashadii dhacday Janwari. Horaantii toddobaadkan, khubarada xuquuqda aadanaha ee qaramada midoobay ayaa ugu baaqay dowladda Uganda inay joojiso cadaadiska ka dhankaa mucaaradka. Xukuumadda Uganda ayaa Khamiistii qirtay inay xirtay dad ka badan 1,000 qof oo ay u haysato falal la xiriira doorashadii dhacday, balse faahfaahin dheeraad ah kama aysan bixin sababta ilaa iyo hadda dadkaas u xiran yihiin iyo weliba goobaha lagu hayo. Hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa ku eedeeyay laamaha ammaanka inay dil, afduub iyo tacadiyo kale u geysteen xubnaha mucaaradka intii ay socotay doorashadii dhacday qoraantii sanadkan. Madaxweyne Yoweri Museveni ayaa ku guuleystay ku dhawaad 59% codadkii laga dhiibtay doorashada sida uu shaaciyey guddiga doorashada ee Uganda. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee dirirtu ka dhex martay ceelka dhabar dalool ee degmada Xudun oo dhacda waqooyi bari gobolka Sool. Muuse Biixi ayaa qoraal uu soo saaray ku yiri waqtigan ma aha macquul in la daadiyo dhiigga dadka muslimka ah, sida awgeed waxa aan ugu baaqayaa kuwa colaad daahuranaya inay ka waantuubaan oo ay u turaan dadkooda maatida ah ee aan waxba galabsan iyo aakhiradooda, iyadoo weliba lagu jiro bishii barakaysnayd ee Ramadaan oo ah bil cibaado. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa ciidamada maamulka gobolka Sool iyo hay-adaha kale duwan ee xukuumaddiisa amray inay tallaabo dowladnimo ka qaadaan cid kasta oo u hoggaansami wayda nabadda. Muuse Biixi wuxuu ugu baaqay waxgaradka waayeelka culimada iyo aqoonyahanka labada dhinac ee dirirtu dhex mariso in ay xasilooni ku soo dabaalaan xaaladda dhexdana u xidhaan sidii loo joojin lahaa dagaalkaas oo sababay khasaare badan isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdillaahi Dini iyo Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa xalay magaalooyinka Garoobe iyo Kismaayo kulamo wadatashi ah kula qaatay qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanadooda. Madaxweynaha Jubbaland ayaa bayaan kooban oo uu soo saaray ku yiri waxaan caawa kulan miradhal ah la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland iyo aqoonyahanka deegaanka, iyadoo aan la wadaagay xaaladda uu dalku marayo iyo dadaalkii lagu soo bixiyey dib u dhiska dalka. Dhanka kale, afhayeenka Puntland jaamacadda Waraani ayaa yiri madaxweyne Saciid Cabdillaahi Dini wuxuu caawa kulan wadatashi ah la qaatay aqoonyahanada waxgaradka siyaasiyiinta wadatashiga. Kadib Puntland waxay soo saari doontaa war ku saabsan mowqifkeeda ku saabsan muddo kordhinta sharci darrada ah ee uu sameeyey madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Dini ayaa walta sheegani sameeyey ka hor inta uusan maanta oo Sabtiya hortegin baarlamaanka Puntland oo uu jeedin doono khudbad. Sidoo kale madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa maalmo ka hor Muqdisho ka tagay markii uu fashilmay shirkii Fasiyooni ee doorashada Soomaaliya, sidoo kale soo baxay go'aankii baarlamaanka ee muddo kordhinta. Dowladda Mareykanka ayaa walaaca ka muujisay xaaladda binaadanimo ee ka taagan gobolka Tigre ee dalka Ethiopia. Danjiraha Mareykanka ee qaramada midoobay Linda Thomas Greenfield ayaa sheegtay in kufsi wadareed halkaas ciidamadu ay ugu geysteen haween qaarkood da'doodu ay 80 jir tahay. Dhinaca kale, dowladda Mareykanka ayaa ugu baaqday dowladda Eritrea in ciidamadeeda ay si dhaqso ah ugu saarto gobolkaasi. Guddoomiyihii degmada Xamar Jajab, Maxamed Cabdi Axmed Xayle,
ayaa xalay lagu dilay weerar ay dabley hubaysan ku qaadeen xilli uu sii gelayay hoygiisa oo ku yaalla deegaanka Sarkuusta ee ka tirsan Garisbaaley. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Saadiq Aadan Cali Dhamme ayaa xaqiijiyay dilka guddoomiyihii degmada Xamar Jajab. Afhayeenka ayaa tilmaamay in koox bustoolo ku hubaysan isla markaana watay mooto bajaaj ay dileen guddoomiyaha. Maxamed Abdi Axmed ayaa xilka guddoomiyihii degmada Xamar Jajab loo magacaabay 5-kii Sebtembar sanadkii 2020. Waa guddoomiyihii labaad oo bilo gudahood lagu dilo magaalada Muqdisho. 12-kii Janwari ayay ahayd markii la dilay guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun oo ku dhintay isirsaaseen ciidanka booliiska ee ilaaladiisa ku dhex martay inta u dhexaysa isgoysyada Cadancadde iyo Holwadaag. Dilka guddoomiyihii degmada Xamar Jajab ayaa ku soo aadaya xilli ay dhaliilo colaadeed ay ka soo cusboonaatay magaalada Muqdisho oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo jarnaal Saadiq John. Intaas ayaynu ku soo afmeerina warkii aad kala socoteen telefishinka Sbtv. Intaan warkan war la dan kulma doona waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.